gudoomiye ku xigeenka koowaad ahna madaxa samafalka deegaanka Mareere ee gobolka Shabeelaha Hoose oo ay weeliyaan odiyaal iyo gaashaan leh Axmed Xasan Siya taliya ururka 143aad ee 14ka Oktoobar ayaa kormeeray nolosha iyo baahiyaha ka jira deegaanka Mareere iyo deegaanada kale ee ku teedsan mas'uuliyiintan ayaa indhahooda ku arkay xaaladda bini'aadamnimo ee ka taagan halkaasi iyadoo dadka ku nool ay u baahan yihiin gurmad bini'aadamnimo oo degdeg ah iyaga oo baaq cod dheer ah u diray hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee sodma in gargaar bini'aadamnimo ay la soo gaarto dadka halkaasi ku nool waxaan rabnaa cod siyaan dirsaneena aan u dirsaneeno ee hadda gargaarka iyo musiibooyinka oo madaxda ka yahay maxamuud macalin anaga waxaan ku soconnahay deegaanka Mareere sabiidi caanole moordiinle raqayle idimo beledala aamiin cirinta deegaankaas oo hoos yimaada degmada afgooye dadka deegaankaas degan aaday u dhiban yihiin mar dhowo wuxuu ka baxay roobkii oo soo fatahay oo wabiyaasha ay soo fatahay deegaankii go'ay isku socodka iyo gaadiidkii beerihii ay go'een alxamdulilaah ilaaha mahad iska leh deegaanka hadda biyihii waa ka baxay wadadii nadiif waaye gabaarida xamar laga soo raro waa imaa karaan dadkan deegaankan degan Mareere iyo nabaaxigeeda degan ee degmada afgooye wax gargaara suuma gaarin muddo fog aanan wax soo gaarin oo weli wadaysan wax arkin wixii imaado degmadan afgooye waxaa lagu kala qaataa iyo nabaaxigeeda deegaankan Mareere iyo sabiidi caanole iyo moordiile iyo raqayle wax ma soo gaaraan waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo uu weyn yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inuu deegaankan Mareere sabiidi caanole raqayle moordiile il gooniya uu kusoo fiiriyo marka xaaladooda fiirinay aan dadkiina wareysanay dadka deegaanka odayaasha dhaqameedyada saraakiisha taliyaha oo maaragtay oo sabiid markaan wareysanay waxay noo cadeeyeen in laba sano aan mahadmar halkan wax la keenin ee maaragtay fadahaada biyaha ay ismaaratay maareeyeen halkan aad iyo aad ay dhib u geysteen intaasna wax loogu qaban haddana waxaan wax ka codsanaynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka in halkan ay soo fiiriyaan ay wax u qabtaan dadkan arab aynaan u cadeeyo horta deegaankan Mareere sabiid iyo caanole raqayle moordiile sidoo kale deefu iyo deegaanada ku hagaagsan intaba inay horta ammaan yihiin oo wax culaysa iyo wax dhibaata iyo wax ammaan darra iyo midna isaga jiro sidaa darteed waxaan rabnaa dadka shacabka halkan ku sugan waa markii labaad oo fatahaad ay soo gaarto oo dhibaato ay soo gaarto oo beereedii biyo ay gooyaan oo sidaa arki kartaan deegaanka hadda sida ka muuqata biyo halka ay imaadeen waxaanu dhibay soo gaareen intaas aan joognana ma dhacan inay hay'ad ama dowladda federaalka intaba ama dowladda koonfur galbeed intaba inay imita imaadaan ay wax ka qabtaan ma dhaco sidaa darteed waxaan codsanaynaa ummadda masaakiinta halkan ku sugan mid wax u qaban karta inay wax alla wax u qaban karta u qabato deegaankan dhibana waay wuxuu dhibanayahay inta deegaankan ay dowladda qabatay oo ay gacanta ku dhigtay oo runtii ay ciidanka dowladda ay joogaan hal hal laga joogo dhowr sano waaye wax mucaabino la yidhaahdo deegaankan oo dowladda xaggeeda ka yimiday amba ahayn hay-adaha samafalka ay bixiyaan oo toos soo gaari deegaankan ma jirto wixii soo baxo degmada afgooye ayaa lagu bixiyaa guddoomiyihii meeshaa joogo baxaa oo loo wacaa oo u tagaa deegaankan wixii loogu talagalay meeshaa lagu bixiyaa asna waa la wareegaa afar qofood oo asaga daba joogto oo mar walbo in uu macnaha as wax siinayo aad daba joogto afartaasoo wax siiyaa wax waroy ka bixinayana ma jirto waa kala qaadanaa waxood deegaankan wax soo gaara ma jirto wixii saasaa lagu kala qaataa waxaan rabaa inaan u cadeeyo deegaankan inuu abni yahay hay-adaha samafalka NGO-diyada iyo intay localka kuwa dowladda dhammaan inay deegaankan imaadiin oo ay arkaan baahida shacabka ay qabaan ay wareystaan ay wax ka arkaan ay la wadaagaan taasan ka codsaraa insha allah haddii ilaahay karaan noqdo waxay ogaanayaan deegaankan inuu abni yahay oo hay-adaha ay imaan karaan abnigoodane oo saliim yahay oon shaki aan laga qabin warta taas waxaan u cadeynaa hay-adaha samafalka
وحاسي قود إيسي قارب عن أوغو عدسها هاي أدها سمفلك إني ورقليان أو أي سو أمران إني ديغان كان سو قاران أو أي أركان دادك أي ورستان أي دحقادان إن وحلسيو إن وحلسيني إنت سانو شاقني تليحي قوري عاس شاقي ديغان كان هاي أد سو بحدي أو تميدي مجرتو أركو حاربنا إن شاء الله إن ديغان كان هاي أدها سمفلك إني مادين او اي لو وداغان باهيدا اي ديوات دميشان كجرتو اي وحك ثبتا وحنا كبدلا ان شاء الله. زكريا احمد موسى تي في قشبله مقديشو. انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سويا هاي 20 ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيفر اي كجران ان كبدن افر كون او كنال يبقى لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه